وديار قرو حوغان يدق دقاقية عيدان او كردناه كوحتا الشباب اسلام مركانا لوغو ديار قرو با يوجيغ اللباد يدقال كالشباب ايا لغا دريم ايا قار كميدا ديگانا دا او دحي يدق موين كهالغان بولا بردي يبلد وينا او دمان تود كترسان قبال كهيران عيدان مفربادان او حوبكان نوعية ديسا كالدوان واتي يقاديد كالدقال كا ايا لغو ديار يدقانا فربادان او دعجين كوبيغا وحان دوان عيدا مدى هوان تاهي قوبل كهيران اي قادي دونان هولغال آدو علوسا او لغو بيكسان ايو قوبا هاي كسوغان يهين الشبابا مدى حسر سره تليال عيدا او دا يال دقامت دوان بوغدي فريما هاي عيدا مدى كو ديارسي يهين ايا سي عدو شاگين الشباب وير عير يدولا هاي كو قادي دونان سيدو كلا وحاي ديگنين علوس او درين ساعدا كوبان او قبتين دادكا كو هيب تاهي ديگن deegaanka da jinka wabiga naxa waala oo wabiga dhex taagan hadii la arko waa mid la warsama waa inuu iskaga baxo saacadda hadda la taagaya haddu ku sugnado ni shabaab oo wabiga dhexdiisa aba ka sokay taagano haddan u sheegay naftada ka badbaadso waxayna ciidamada ku amreen inay la wareegi karaan wixii ay ugu tagaan jinka wabiga ee ay al shabaab marka qaar ku dhumaaleystaan cid kastoona maqlays waxaan u sheegaynaa wabiga inay ka sakadaan labadiisa daafood cidii bari ka joogta oo loogu tago meelaha loo cayimi doono waxaan u sheegaynaa inayna cid ay weydiinayso naftooda iyo maalkooda aysan jirin waranka inu cidta u jeeda intaa loo jeedi jiinka wabiga afka lagu dhufta talaxa waadlow ka soo baxay in la duqeeyo oo la qasho xoolahooda ninkii dhiga adeega gabagabadii odayaasha maamulka iyo saraakiisha ciidanka ayaa ciidamada ku amraya inaysan soo gaarsiin ninkii ay ku arkaan jaajuusnimo oo ay toogtaan tolkana ku heshiiyeen sida ay sheegeen waxaad ka aad sheegayteen jaajuus horta midda koobaad baa idii ducaynaa jaajuus ha la soo gaarsiin rabtiisa ku dila dhankooda saraakiisha ciidanka hoggaaminaya ayaa sheegay inay qaateen awaamiirta la soo gaarsiiyaya dhowaana ay howlgali doonaan siday taana waa ugu hawlgelinaa waxaad nafarteen waa qaadanay waana ku neelay waxaad noo keenteen waa naafacan aad iyo aadna waa u mahadsantihiin awaadlo waxaan iskugu imaaneynaa uursami iyo wanaag cadowgana midaan ka nahay ciddaan xawaadla ahayn oo midnimadaas aan shaqo ku lahayn una meeshay u guuri ayadaa taqaana wabillaahi towfiiq dhaqdhaqaaqyadan ciidan ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan dalka looga dhawaaqay inuu si rasmi ah uga bilowday wajiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda al-shabaab محمد إبراهيم أحمد هيران وين بولبرد.